يركن فرماجه سي قالت كوي مقدشه كحوم اسكو حمي كحوم اسكو حميني اي يدي سمان لان الاعتراف مايو وردوا نصيب در سمان لان اعتراف كما بريسو فرماجه ادير كي با اورين جري مدنمو مدنمو دغالك مكري سعود دغالك دوني كحوك بدنا وني كقاني دلكي سمان لان كعمتان كودغنا ديك يديد بانو blood and sweet baan u xurnay gacantaan ku haynaa adeerka wuxuu ka waxba niga qaad way diyaarado ima caalasho shaqaysatayaal buu keenay ee bambooy mo nala dhacay banaan cad baan marinay banaan cad ayaan marinay adna kelmada xamar ka soo tiraa bari ay ka tagiso aad qaxoonti ku tahay waxba ka soo qaadi mayno waxana chance ku siiyay waxa weeye waa tal xumaanta USC tal xumaantooda iyo hoggaan xumaanta Soomaaliland ee ku siiyay somaalia dalkeeda way haysataa qalad baheen laydila fadhiisto adduunka kursi ku fadhidaa qalad baa weeye waan wada dalbanay labawa dalbaa dalbaday dalle wuu jiraa midna ma jiro kii aan jirin baa la siiyay kursiga waan ka daba tegnaa isagana waanu idka saarnaa sidii taiwan looga saaray united nationska ballan waxaan ka qaaday in laydka saara anada fadhiisan jidi la yidhaaho qalad baad fadhiisateen taariikhda iska xumeen waa iska tegisaa muqdishona insha allahu tacaala saasaan iyagoon odhanayaa waana mahadsantihiin aad iyo aad baa mahadsantihiin dalkiina ilaashada xoriyadiina ilaashada shan soomaali may jirtaa teena ma teena waan haysanayna teenana waan haysanayna minor business baa laydhaha toodii baan haysan muqdisho soomaaliya ma jirto shan madaxweyne lix madaxweyne labaiyo labaatan ciidama oo shisheeya ayaa jooga xagee joogaan dowladdu sheegay baa tahay amison baa ilaalisa gurigii saddex kan baa qolka ma baxi karo kaasuu inaga inala hadlaya degimo uu leeyahay oo ka socda sharci ma jirto tuulo uu leeyahay marka waa nasiib darro inaad maanta fiil soomaalisan fadhiisataa ayaaba ahayd khasaare u weyn oo muqdisho u tamid reer banaadir ay sameeyey qaladkii ugu weynaa insha allah waa si dhaqsaad uga tegay sida adeerka yarkan farmaajo si qaladka ku yimi muqdisho isku xume kuxume isku xumeynayeen ayaa yidhi somalilandna la ictiraafi maayo horta waa nasiib darro somalilan ictiraaf kama bariso farmaajo adeerkii baa odhan jiray midnimo midnimo dagaalkii makri socday dagaalkii dawana ku xoog badnaa waana ka qaadnay dalkiyagii somalilan gacantaanu ku dhignay dhiig yadiid baanu blood and sweet baanu u xurnay gacantaanu ku haynaa adeerka wuxuu ka waxba niga qaad way diyaarado ima caalasho shaqaysatayaal buu keenay bambooy mo nala dhacay banaan cad baan marinay banaan cad ayaan marinay adna kelmada xamar ka soo tiraa bari ay ka tegiso aad qaxoonti ku tahay waxba ka soo qaadi mayno waxaana chance ku siiyay waxa weeye waa tal xumaanta USC tal xumaantooda iyo hoggaan xumaanta Soomaaliland ee ku siiyay Soomaaliya dalkeeda way haysataa qalad baheen laydila fadhiisto adduunka kursi ku fadhidaa qalad baa weeye waan wada dalbanay labawa dalbaa dalbaday dalle wuu jiraa midna ma jiro kii aan jirin baa la siiyay kursiga waan ka daba tegnaa isagana waanu idka saarnaa sidii taiwan looga saaray united nationska ballan waxaan ka qaaday in laydka saara anada fadhiisan jidi la yidhaaho qalad baad fadhiisateen taariikhda iska xumeen waa iska tegisaa muqdishona insha allahu tacaala saasaan iyagoon odhanayaa waana mahadsantihiin aad iyo aad baa mahadsantihiin dalkiina ilaashada xoriyadiina ilaashada shan soomaali may jirtaa teena ma teena waan haysanayna teenana waan haysanayna minor business baa laydhaha toodii baan haysan muqdisho soomaaliya ma jirto shan madaxweyne lix madaxweyne labaiyo labaatan ciidama oo shisheeya ayaa jooga xagee joogaan dowladdu sheegay baa tahay amison baa ilaalisa gurigii saddex kan baa qolka ma baxi karo kaasuu inaga inala hadlaya degimo uu leeyahay oo ka socda sharci ma jirto tuulo uu leeyahay marka waa nasiib darro inaad maanta fiil soomaalisan fadhiisataa ayaaba ahayd khasaare u weyn oo muqdisho u tamid reer banaadir ay sameeyey qaladkii ugu weynaa insha allah waa si dhaqsaad uga tegay sida adeerka yarkan farmaajo si qaladka ku yimi muqdisho isku xume kuxume isku xumeynayeen ayaa yidhi somalilandna la ictiraafi maayo horta waa nasiib darro somalilan ictiraaf kama bariso farmaajo adeerkii baa odhan jiray
midnimo midnimo dagaalkii markii la socday dagaalkii dawana ku xoog badnaa wana ka qaadnay dalkayagii Soomaaliland gacantaanu ku dhignay dhiig iyo dhiid baanu blood and sweat baanu u xurnay gacantaanu ku haynaa adeelkaa wuxuu waxba naga qaada way diyaarado caloosha shaqaysatayaal buu keenay bambooyin buu nala dhacay banaan cad baanu marinay banaan cad ayaan marinay adna kelmada xamar ka soo tiraa beri ay ka tegiso aad qaxoonti ku tahay waxba ka soo qaadi mayno waxaana janis ku siiyey waxa weeye waa tal xumaanta ree u s e tal xumaantooda iyo hoggaan xumaanta Soomaaliland ee ku siiyey Soomaaliland dalkeeda waa haysataa qalad baheen laydila fadhiisto adduunka kursi ku fadhidaa qalad baa weeye waan wada dalbanay laba wadal baa dalbaday dallo wuu jiraa midna ma jiro kii aan jirin baa la siiyey kursiga waan ka daba tegnaa isagana waanu idka saarnaa sidii Taiwan looga saaray United Nationska ballan waxaan ka qaaday in laydka saara aadu fariisan jidi lahayraa qalad baad fariisateen taariikhda iska xumeen waa iska tigisa muqdisho insha Allah ta'ala saasan iyo nooraya wala maasintiin aad iyo aad baa maasintiin dalkiina ilaashada xurriyadiina ilaashada shan Soomaali ma jirtaa teena ma teena wana haysan teena wana haysan man your business baa ilaad toodi baa toodi ma haysan muqdisho Soomaali ma jirto shan madaxweyne lix madaxweyne labay labaatan ciidama oo shisheeya ayaa joogan xagee joogaan dowladdu sheegay baa tahay Amazon baa ilaalisa ma gurigi saddex keen baa qolka ma baxi karo kaasoo inaga inala hadlaya ha degimo u leeyahay oo ka socda sharci ma jirto tuulo u leeyahay marka waa nasiib darro maanta fiil Soomaalisan fariisata ayaaba ahayd khasaare u weyn oo muqdisho u tamid reer Banaadir ay sameeyay qaladkii ugu weynaa إن شاء الله سيد أخصاد وقتك سيد أخصاد يركا يركا فرمانت سيد قالت كوي من مقدشة اسكو حمي كو حمي اسكو حميني أيا يدي سمان لأدنا لا اعتراف ما هي وردوا نصيب در سمان لأن اعتراف كما بريسو فرمانت أدير كيبا أورنجري مدنمو مدنمو دقالك مكري سعيد دقالك دوانا كو حوق بنا وانا كاقاني دالك يجي Soomaaliland gacantaanu ku dhignay dhiig iyo dhiid baanu blood and sweat baanu u xurnay gacantaanu ku haynaa adeelkaa wuxuu waxba naga qaada way diyaarado caloosha shaqaysatayaal buu keenay bambooyin buu nala dhacay banaan cad baanu marinay banaan cad ayaan marinay adna kelmada xamar ka soo tiraa beri ay ka tegiso aad qaxoonti ku tahay waxba ka soo qaadi mayno waxaana janis ku siiyey waxa weeye waa tal xumaanta ree u s e tal xumaantooda iyo hoggaan xumaanta Soomaaliland ee ku siiyey Soomaaliland dalkeeda waa haysataa qalad baheen laydila fadhiisto adduunka kursi ku fadhidaa qalad baa weeye waan wada dalbanay laba wadal baa dalbaday dallo wuu jiraa midna ma jiro kii aan jirin baa la siiyey kursiga waan ka daba tegnaa isagana waanu idka saarnaa sidii Taiwan looga saaray United Nationska ballan waxaan ka qaaday in laydka saara aadu fariisan jidi lahayraa qalad baad fariisateen taariikhda iska xumeen waa iska tigisa muqdisho insha Allah ta'ala saasan iyo nooraya wala maasintiin aad iyo aad baa maasintiin dalkiina ilaashada xurriyadiina ilaashada shan Soomaali ma jirtaa teena ma teena wana haysan teena wana haysan man your business baa ilaad toodi baa toodi ma haysan muqdisho Soomaali ma jirto shan madaxweyne lix madaxweyne labay labaatan ciidama oo shisheeya ayaa joogan xagee joogaan dowladdu sheegay baa tahay Amazon baa ilaalisa ma gurigi saddex keen baa qolka ma baxi karo kaasoo inaga inala hadlaya ha degimo u leeyahay oo ka socda sharci ma jirto tuulo u leeyahay marka waa nasiib darro maanta fiil Soomaalisan fariisata ayaaba ahayd khasaare u weyn oo muqdisho u tamid reer Banaadir ay sameeyay qaladkii ugu weynaa in sha Allah sidii Aqsaad uga tegi sidii aad yarka yarkan farmaaj sidii qaladka ku yimid muqdisho isku xumee ku xumee isku xumeeniye ayaa yidhi Soomaaliland la ixtiraaf ma hayo horta waa nasiib darro Soomaaliland ixtiraaf kama bariso farmaajo adeerkii baa oran jiray midnimo midnimo dagaalkii markii la socday dagaalkii dawana ku xoog badnaa wana ka qaadnay dalkayagii Soomaaliland gacantaanu ku dhignay dhiig iyo dhiid baanu blood and sweat baanu u xurnay gacantaanu ku haynaa adeelkaa wuxuu waxba naga qaada way diyaarado caloosha shaqaysatayaal buu keenay
بمبوي من ردعي بنان عد بان مريني بنان عد ايان مريني انك المدى حمر كسو ترى بري اكيد تيجي سو اتقحم انت كنت هاي وحبا كسو قاعد مينو وحنا تشانس كسي وحوي وطال حمانتا في يو اس اي تال حمانتو ده يهو كان حمانتا سومالن اكسي سومالن دركي وهاي ستا قالت بين الله دلا فريستو الدونك كرسي كفر ده قالت بهوي لا وين ولا دلبني لا هو دلبا دلبني دلو تشرين من المتشرو كي ان تشرين بالسي كرسي وان كدب تكنا استغنا وان تخسارنا سيدي تايوان لوغ ساري يونايتد نيشنز بل لو حد كقادين لا تخسار انا فريسن جي دي لايرا قالت دول فريستين اتعرف اسكو حمين واسكتي سمعتش انا ان شاء الله تعالى سازان يغنونيا ولما سنتين ادي ادو ما سنتين دلكينا الى شدا حريدين الى شدا شن صومالي ما جرتا تين ما تين وانا هيسنا تين انا وانا هيسنا ما نيور بيزنس بالي لا تودي با تودي ما هيسن مقدش الصومالي ما جرتو شن مدح وين لح مدح وين ربي ربي لواطن عيدا ما وشيشيا ايا تشوغان حقي تشوغان ودودو شيغي باتي ام صوم باي لاليسا ما يقولوا يصدح كم بقول كم بحكي كرو كسو إن لا إن لا إن لا حليا ها تجمع وليه هاي وكذا سعودا شرعي ما شرط تقول وليه ما كمان نسيب دره يا مانتا في الصومة سام فريستا أيا بقى هاد خسارة وين أو موسى وطن ذي ربنا أدري أي سمية قالت كو جوينا إن شاء الله وانت سيد خسارة قلت تجي سيد على أركها